محكمة سرى دولة بونتلاند إيو وزارة عدالة يا سوق من قابي مدايشة مدحدة لامها عدالة مدايشة وحايسكوغي مدحدة سرى لامها عدالة سيدة قرصوركا وزارة عدالة وزارة أمنيك حفيسك دفاع حقوق الآدنها تلسك أسلوب تلسك بوليسك إيو حفيسك فرنسيك ساينس لابا وجد كولانكا إياها إن لفلقية عقبتها كجر لامها عدالة عجنت وضا شقينتا يحلوه لد عقبتها مدحدة كولانكا كهدشة أياب حسين مهمة أي ليدة هاي مدشة وعين بوريين إلا جوكتيو مدشة لنصو أروريو حالكا قدوميها محكمة سرى دولة بونتلاند أي أغهرين مدشة كهدلي سيدة يوكتيين سيدة هدى دكتور إسماعيل وشاقي عقبتها بضان أياتشرة حق قرصوركا iyo xagga dhammaan hay'adaha ay wada shaqaynta leeyeen caqabadaha suurtagal ino ma aha inaan maalin ku saxno iyo laba maalmood laakiin waa lagama maarmaan caqabadaha jira inaan markaas ka warqabno oo haddana u xallino hadba intii xallismi kara aan xallino iyadoo si niyasamee iyo hawl karnima loo fulinayo حق ها نغطو حق شرعية ها نغطو حق فلنت ها نغطو حق أغبية لغو شقين يا ها نغطو حق شقالة ها نغطو إي حق إلى لنت شروع دا دالك ودد بدن أدمدو إن أي سيدي لرمي أي سنو دورين الواجبات كاس إن سارن دمانتين baan isugu nimid inaan ka wada tashano sidaan u dhaqaajin lahayn dhaliilaha jira ama caqabadaha jira iyagana aan isla aragno oo markaa mid mid hay'addii markaa aan isleenahay hay'addaas iyadaa si gaar ah ugu xilsaaran inay wax ka qabatana aan ku dadaalno sidii hay'addaas u qaban lahayd wixii ay u baahan lahayd oo gacansiinana aan siino وزير وزارة عدالة دولة بونتلاند محمد عبد الوهاب أحمد ومدشة كهلي أيا كهلي مهمة أكولان كاب ما أنت هل كان وحن أسوقني من شركة هذا عدالة أمنية أو إسوي ما هذا المدح سرسرة هذا الدولة أو كشقة أمنية عدالة قصور كبا شركة وشروين waxa loogu talagalay inay madaxda hay'adaha kala duwan oo amniga iyo garsoorka cadaaladda isugu yimaadaan wasaaradda amniga maxkamadaha xeerraalinta asluubta dambi baarista hay'adaha kale oo ayana ka shaqeeya amniga de kulay joogteen buu ahaa oo saddex bilood mar baan qaba jirnay maanta waxaad moodaa kii hor waa ka yara ballaarinay oo waxaan u ogolaanay inay si xog intaa ka badan loo kala qaato dad badan oo ka shaqeeya amniga cadaaladdu ay yimaadaan waxaan ugu muhiimsan waxay tahay waddankan si loogu wax weyn loo xoojin lahaa adeegyada cadaaladda dawladdu ay fuliso sida loo xaqiijin lahaa wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo cadaaladda sida kor loogu qaadi lahaa maxkamadaha iyo garsoorka iyo adeegyadoodii agabka ku shaqeyn lahaayeen sida loo xaqiijin lahaa in xabsiyadeennu ay noqdaan meelo dadka wax lagu baro oo lagu toosiyo sidii loo kor loogu qaadi lahaa ku dhaqanka sharciga iyo sidii si wada jira oo mideysan loola diri lahaa dembiyada iyo tacadiyada loona furi lahaa xeerarka dowladdu ay soo saadho oo lagu ilaalinayo cadaaladda iyo badqabka dadka iyo dalka arrintaas marka baa laga doodayay waxa weyn baanu filaynaa inay ka soo baxaan waana uga mahadcelinaynaa hay-adaha kala duwan oo cadaaladii amnigaba wasaaradda amniga iyo garsoorka iyo maxkamadahaba waxaan filaynaa insha allah inuu sii socdo waa shaqayn fiican ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa annaga dowladda waxaa ka go-an in waddankan cadaaladiis kor loo qaado sharci uu cidlaba ka sarreeyo aan hubino qof dembiile ahna inuusan ka fakan sharciga qofaan dembi gelinna inaan dusha laga saaro wuxuusan gelin arrintaasna si looga wada shaqeeyo imkaaniyaadkeedii iyo aqoonteedii iyo kaadirkii ka shaqeyn lahaa iyo xeerarkiina inaan diyaarino